ururada galayaasha ka xamaala dekedda magaalada Berbera ayaa maanta si weyn uga dhex muuqday soo dhaweynta magaalada Berbera loogu sameeyay madaxweynaha Soomaaliland iyagoona cidhifka galbeed ee kontroolka isugu tagay iyagoo sita calanka qaranka Soomaaliland iyo waliba boorar waaweyn oo uu ku xirnay yahay sawirka madaxweynaha Soomaaliland iyagoo ku dhawaaqayay soo dhaweyn madaxweyne ka hor intii aanu madaxweynuhu halkaasi soo gaadhin ayaa waxa uu warfidiyeenka la hadlay mas-uuliyiinta geelayaasha Berbera oo iyagu sheegay inay maanta halkaasi u taagan yihiin soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliland. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa soo dhaweynaynaa ilaa xalay baan u taagnay. Madaxweyne soo dhawo gobolka saaxiib kusoo dhawo Berbera kusoo dhawo aad iyo aad baan ku soo dhaweynaa waa geelayaashii madaxweyne halkaasi ku taaganay waa ilaa xalay soo dhaweynteeda madaxweyne diyaar baan ahay. Ma waanu lahayn inaan soo dhawo madaxweynaha. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay safarka gobolka saaxiib ku yimid. Murmaalkii degdegga Berbera geeli waan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaanu maanta soo dhaweynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland. Oon ku soo dhaweynay gobolka Saahil hadii aan nahay murugmaalka degada Berbera dhamaantayo ururka geelleeyo bi dhamaan shaqaalihii waxay joogaan kontroolka Berbera waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliland oo maanta noogu imanay gobolka Saahil waxaanan u soo dhaweynaynaa si kaliya laaba madaxweyne waxaan leenahay marka labaad iyo marka koowaad waxaan leenahay ku soo dhawow gobolkaagii dadkaagii oo ku diyaara dhamaantay waxaan leenahay madaxweyne haddii aanu nahay murugmaalka degada Berbera mar walba waxaanu diyaar u nahay trip kastoo timaado gobolka Saaxil waxaanu diyaar u nahay soo dhaweyntaada aad iyo aad baan madaxweyne nagu weyntay madaxweyne sideed anagu aad noogu weyntaa madaxweyne anagana nagu warow haddii aanu nahay geelayaasha madaxweyne balan horena waynu nahay madaxweyne waxaanu leenahay warfaylka iyagiina hoos u eeg madaxweyne waxaan halkan kusoo dhaweynaa anagoo ah ururka geelaweyne geelleeyo geellabiiba madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane madaxweyne ku soo dhawo gobolka Saaxil qalbi furan laab furan ayaanu kugu soo dhaweynaynaa waana ku taageersanahay ku soo dhawo madaxweyne gobolka Saaxil waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa Soomaaliland dhammaanteed gudaha dibadda meelay joogtaba waxaan halkan kusoo dhaweynaa anu taaganahay maanta madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi anagoo ah murugmaalkii dekedda Berbera dhammaantayo lawa isku duuban baraga madaxweynaha ay ku soo dhaweynaa waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow soo dhawow anagu madaxweynaha ka cabanayno waxaan leenahay madaxweyne soo dhawow soo dhawow Soomaaliland dhammaantood gobolka Saaxil degmada Berbera ku soo dhawow baan leenahay madaxweyne ilaahi rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi salallaahu calayhi wasalam awalan marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqaynaa ilaahay tabaaraka wa tacaalaa marnabaadka waxaanu gobolka Saaxil ku soo dhaweynaynaa afaafka hore kontroolka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa safka hore kontroolka taagan ururweynaha geelleeye iyo geellabi ee murugmaalka dekedda Berbera oo u taagan maxayna soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leenahay madaxweynaha si kaliya laaba ugu soo dhawow gobolka Saaxil si gacmo furan ku soo dhawow niyad saban ku soo dhawow aad iyo aad baan maxayna diyaar kugu nahay soo dhaweyntaad iyo imaatinkaagu aad maxayna qalbiyadeeda u taabtay gobolka Saaxil si kaliya laaba baan kugu soo dhaweynaynaa mudane madaxweyne waxaa soo dhaweyntaada qayb laxaadla ka qaadanaya ururweynaha geelleeye iyo geellabi oo ku sunta maxayheeday soo dhaweynaha gobolka Saaxil safafka hore jiinta horena ka gala waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsanyihin ururweynuhu waa ka keliya aad laysugu hadlayn karo marka soo dhaweyn la doonayo aad iyo aadna waa lagu mahadcelinayaa geelayaasha iyo madaxdoodaba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sidaa ugu diyaarsantihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.